السلام الله عليكم ميل كستو دنيا كجوجتان walaalkii Idris Xasan Maxamed page-kaaga daawanaysa waa Idris Qaso page official sidoo kale waxaad igala socon kartaa kanaalkayga YouTube-ka ee Idris Qaso channel official muuqaalka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa aabbo runtii gabadhiisa aad ula soo dadaalay markii ay kala tageen isaga iyo xaaskiisu taasoo gabadha yar wanaaga iyo soo korinta aabbahu soo koriyay ana midnaba dareensineyn ee saaxiibadeed waxa ay haystaan markastaba aabaheed ku dhahdaa waxaas ayaan rabaa muuqaaladan oo kale si aan u soo badiyo fadlan igu dhiirigeli oo page-kayga like saar sidoo kalena qaybta YouTube-ka subscribe saaro gambaleelkana furo waayo waxay kaa caawin kartaa si aad ula socotid qisooyinkan soo dhigo mahadsanid qisadani waxay ku bilaamaysaa sida tan aabbahan iyo gabadhani waxay ku wada nool yihiin hoygan markii ay hooyadeed iyo aabaheed kala tageen kadib mas'uuliyadda waxaa la wareegay aabbaha markastana aabbuhu wuxuu ku dadaali jiray inayna gabadha yar hooyadeed ayna tabin oo booskii waalidnimada uu buuxiyo xaggii hooyada xaggii aabbaha iyo wax kastaba laakiin gabadha yari waxaa kamaba dhaadhacsanaa iyo dadaalka uu aabbaheed u hayo marnaba ma aaminsana dadaalkan iyo rafaadkan uu aabbaheed la soo maray oo mar kastaba hadalladiisa waxba kama soo qaado nadaafadda gurigana maaha mid qabata oo mar kastaba wuxuu ku dhahaa aabbo maxaa dhacay oo guriga aad nooga hagaajin laadahay ana gabadhu wax nadaafadaba guriga ka qaban oo guriga iyo kijadaba way isdhex yaaliin marka uu subaxii soo tooso ama uu yiraahdo iskuulka u diyaari gabadha yari ayna waxbaba guriga ka qaban oo sidii uu iska ahaado runtii gabadha yari way la dirirtaa oo waxay ku dhahdaa aabba maalin kaste waad ugu qaylidaa ee maxaan sameeyey anigu taasoo uu aabbuhu yidhaahdo waa inaad guriga aad ka shaqaysaa maadaama labadeennoo keliya aan joogno oo guriga nadaafaddiisa aad qayb ka qaadataa ka dhargayn waanadan aad mar kastaba ii sheegaysid waanan kaa qaataa mar kastana haye ayaan ku dhahaa waayo maalin kaste marka ay meeshan soo maraan waanooyin ayuu siiyaa kadibna waxay soo timaadaa iskuulka oo gabdhaha saaxiibadeeda ayaa ku dhahaa naabal ii waran maxaad haysaa oo kaalay aabbahaa iyo adiga sidee ayaad u nooshiin wallaahi noloshayadu waa nolol yar oo iska caadiya oo waa nolol markii aabbiyo hooye ay kala tegeen waxaannu iskaga noolnahay guri annagii aabbo oo noloshayada ayaa sidaasa kuwaas oo gabdhahani ay ku leeyihiin oo kaalay moobilba ma haysatid miyaa oo dhahdo moobil ma haysto kadib aabbaheed oo meel dhismaha ka shaqeeya ayay ugu tegaysaa oo waxay leedahay dhallinyarta saaxiibbada aan nahay ama asxaabtu waxay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin adiguna ma tihid mid waxyagada ama wax ii soo iibiya runtii gabadhani aabbaheed isagoo nolol maalmeedkayga dirqi ku keena ayay ugu jawaabtaa waxba iima soo gadid imana daryeeshid taasoo aabbuhu ku yidhaahdo aabbo wixii dadaalkayga waan muujiyaa oo waan kugu soo rafaaday oo intaa ayaan ku soo leekaysiiyey ee ma wax hagrashaa ayaan kaa galay ay dhahdo may wax hagrashaa maaha laakiin waxba iima iibisid telefoon iima iibisid waxaan haystana ma laha kadib aabbahii fikir ayuu qaatay lacag yar oo meel uu ku ururiyey ayuu tegey waxuuna dhahay mid moobilada iibiya waxaan rabaa inaad moobil iga iibisid moobil welibana aad u qurux badan aabbuhu uu moobil gabadha yarayd u doonay maadaama ay su'aasheedii ugu dambaysay ay lahayd saaxiibbaday ayaa moobil la wada wataa aniguna waxaan wato ma laha oo waxaan ahay gabadh nasiib daran oona aabbaheed waxbaba u soo iibinin kadib marka uu soo iibiyo guriga ayuu keenayaa maadaama muddo badan uu ururinayay lacagtaas taasoo markii dambe uu ku dhahay aabbo waa tan moobilkii waan kuu soo iibiyey runtii ma tuso rafaadka iyo dhibaatada uu u soo maray shaqooyinkan uu ka shaqeeyo hase haatee markasta wuxuu ku dadaalaa inuu qanciyo gabadhiisa ama uu raalli geliyo gabadhuna ay leedahay aabbo
waad wanaagsan tahay maadaama aad moobilkii ii soo iibisay waanaad ku mahadsan tahay. runtii ma dareensanaa aabbaheed rafaadka uu la soo maray iyo dhibka uu la soo maray intii ay hooyadeed kala tegeen, kaasoo korniimadeedii gacan weyn ka geystay sidii ay ula mid noqon lahayd dadka qayrkeeda. hase haatee waxaasoo dhanba uma muuqdaan ee waxay ka eegataa dhaldhalaalka ay saaxiibadeed wataan oo ilaahay wax siiyey. aabbaheedkan iska danyartaa ayna waxba haysan mar kasta waxay ku kaliftaa inuu u soo iibiyo waxyaabo uuna awoodin, taasoo uuna shaqo fiican uuna ka shaqayn. uu ka shaqeeyo meelaha dhismaha ama guriyaasha la dhisayo, inta badan uu shaqeeyo aana waxba ka helin oo wax yar ay ka soo galaan. aabba kastaaba wuxuu isku dayaa inuu gabadhiisa farxad geliyo uuna ka ilaaliyo warwarka iyo dhibaatada. intii aabbahood uu u nool yahay allah ha u daayo, intii uu aabbahood dhintayna allah ha u naxariisto. mar kastaba waalidka waa inaannu ilaalinaa oo dhibaatada iyo rafaadka uu inaga soo maray mar kastaba aan fiiro gaara u lahaanaa oon aan eegnaa. waayo maanta haddii aad saaxiibkaa waxuu wato aabbaha oo danyara aad ku kaliftid, waxay ku noqonaysaa xanuun iyo wax warwar ku abuura, taasoo uu ka qoomameeyo uu yidhaahdo maanta haddaad waxaysan lahayd gabadhaada wax kaste ama ubadkaaga wax kaste ayaad u iibin lahayd. mar kastaba noqo mid dareema dhibaatada haysata waalidka ama dhibaatada ay kugu soo koriyeen. muuqaalkaana intaa ayaan ku soo afmeeri doonaa. fadlan hadday tahay qisadani mid dareenkaaga taabatay, sheer dheh asxaabtaada la wadaag. mahadsanid.